وزارة ظهر مرينتا بيرا سومالي لانا يا مغالا هرجيسة كوكا باتي مناسبة دا حسكا مالينتا ساداشا هودا وصانة كاستالا حسو صدحي لاباتنكا بشا مارج مناسبة دا نيسوكا بان غابيين مامولكا وزارة ظهر مرينتا بيرا سومالي لان وحاكا سو غايب غلاي وزيركا وزارة دا بيرا سومالي لان مزولين كالدوان وكاسو عتالا مها دولدا هاي يدها عالميغا يوكوى محاليغا اغاسيما واحد يدى كالدوان اي وزارة دا iya martay sharaf kala tira badan oo goreen agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Cabdi Qani Galeed ayaa ka waramay saadaasha hawada iyo maalintan sida adduunka looga xuso xafladan ay maanta isugu nimid maalinta ay daaran tahay waa maalinta qiimo weyn ku fadhida qaranka iyo guud ahaan caalamka oo dhan taas oo runtii مدوية كان وجود بيه وحلقة يابا مرنا إنه أبارة كعبنا مرنا إنه فتحه يدار كعبنا حقتي لو بحنا أريمها صورنا ورورنا يسين أيروت وحوي يعني نوع هاي صاح مرة فرضاً حقتي لو بحنا أريمها صورنا ورورنا يسين أيروت وحوي يعني نوع هاي صاح مرة فرضاً كل وزير كائن سيد بين دوانا سيف فاهم دوانا وحيابا هاي وحيابا كله بل مركو روحة شعالة هاي هنا كسو دوئيو قايبها كالدوان هايدها محلقة ايو قوة انترناشنال كا انتبا ايو وزاردها قرنكا ايو وزاردها هرمانتا بيارها الله شقية وعندي هرسين دوارا دلع وزاردها وزاردها كوات يعني ايو ايو حويا وزاردها تبنوات مرتي مركا لها السعلاشة هولا وحلقية وإن معلومات كيكو شقيسية وحيابها يستعماشو إنانا لازم كفر سنعين إن تكنولوجيا دانا لا شقية وحكو سو دويلي أغاسبها أغاسبها كو سو دوو لنا عكل مسوليين كالدوان وكسو عطلا مها الدولاد دي هيدها عالميغا يكوى محلقة أيقونا مضاشن كهالي وحن آدي أترنتي وفر حسنعين على تكالا سوقيب قلو مناسبة دان قيمة هالي سوق من قابسي وساردو ونرتي كوهم بليين يددال كودة anagu wada shaqayn dhow baan runtii wasaaradda leenahay wasaaradaha ugu dhow bay runtii ka mid tahay anaga ka wasaaradahan farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan ay soo qaban qaabisay wasaaradda horumarinta beeruhu oo sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay qabanayso munaasabadan saadaasha hawada run ahaantii farxad bay noo tahay waxa kaloo farxad noo ah in maanta halkan ay ku sugan yihiin daladii sanad ka hor aan sameynay ee dalada horumarinta reer miyiga ah ee ka kooban wasaaradaha halkan fadhiya dhamaantood aan u hambalyeynaa waxa weyn wasaaradda beeraha xugta saadaasha ay noo sameysay haddii si dul taagno horta waxa weeyaan markii ilaalada dowr baynu soo maray marba meel bay marayno de mar xafiis meenaan haysan xafiisyadu waxba ma lahayn waxaan xusuusnahay xugtan imika inaga aynu haysano maanta mar Nairobi laynagu soo daabac jiray marka laga waramayo saadaasha hawada iyo technology-gu halkay iska soo galaan saadaasha hawadu imika waxay ku shaqeysaa ama saadaasha hawada casriga waxa weeyaan technology waxa jirtay marar la soo maray de traditional oo calculations-ka iyo warbixinaha iyo interpretation-ka iyo waxaaba lagu sameyn jiray qaab manual ah laakiin hadda waxa la isticmaalaa softwares iyo tools fara badan oo technology ka wasaaradahan waxaan u mahadnaqay naarto wasaaradda beeraha oo si dhow nolosha shaqeysa markay noqoto xogta cimilada iyo roobka ku saabsan waxyaabaha inaga caawisa waxa kamid ah xogtaasi imika markay tusaalaan roobku daano kale waxa noo fududaata inaan ogaan karno meelaha roobku badan yihiin meelaha daadadku ku badan yihiin haddii jiraan dad daadadka iyo roobkaas waxyeeleeyeen iyo sidii loo caawin lahaa meelaha iyaga aan roobo ka helin in laga caawiyo biyadaamis abaaraha iyo ka jiraan weli marka wasaaraddan beeraha saan sheegay in gaar ahaan waaxdan saadaasha hawada waxaan ka qaadnaa report ku saabsan saddexdii bilood ee u dambeeyay xaaladda roob iyo naamti sida roobku uu kala sugan yahay degmooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliland It's really a honor for us in FAO, and we are very delighted to be part of this great day, which is the World Meteorological Day.
ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Abdulqadir Ima Warsame ayaa ku dheeraaday aasaaskii marxaladii kala duwanaa ee soo marto waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadaalada ay sameysay muddadii ay jirtay saadaasha hawada waa arrin caalami ah oo ku beegan maanta oo kale inaguna waxaanu ka mid nahay adduunka inaan xusno maalintan oo ah maalinta loo qoondeeyay Soomaaliland 2000 ayaa dub loo yagleelay in la sameeyo saadaashii hawada taasoo lagu aasaasay wasaaradda horumarinta beeraha Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa